inaan tago dugsiga abaarso bad ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas muddada yare kooban muxuu ku ogaan karaa in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay waxaan u sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan islaamka waa la xumaanayaa islaamka waa la baabiinayaa telefoonku ku hadlayo iyo internetku galayo iyo facebook wax kaga hadlayo masaan baa sameeyey muxuu maray waa wax gaalada mu iska daayay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kasoo joogtaan waad salaamantihiin soo dhawaada waxaan rabaa inshaa allah halka inaan kula wadaago waxaa galabta la xiray cabdimalik muuse coldoon isaga oo laga kaxaystay xaruntiisii uu ku sugnaa xafiiskiisii ee laamaha amniga ee somaliland mataqanay ay xireen ilaa haddana aan loogeyn jaani cilib halka uu dhigay waxaan rabnaa insha allah halkan inaan ku bayaamino sababahaas sababay in cabdimalik mar kale xabsiga loo taxaabo iyadoon ogeyn in mar dhow aan saa usii fogeyn in cabdimalik uu xabsiga uu kasoo baxay isagoo weliba ku dadaalayay in dadkii kale ee kula xirnaa xabsiga laga soo saaro kuwa badanna uu kasoo saaray balse intaanan gudagelin sababahaasi cabdimalik loo xiray anaga u qodobeyn doono insha allah haddii aad ku xusabta janalka subscribe like share intaa mataqanay inoo dheh oo inoo saar cabdimalik muuse coldoon galabta isagoo xaruntiisa burco ku sugan xaruntii kaalmee kuwan yaa mataqanay laamaha amniga ee somaliland iyo halkaasi mataqanay ay ka qaateen iyaga oo eedeen mataqanay usoo jeediyey arki doonana eedeynta ayada waxay noqon doonto laakiin xaqiiqada jirta yaa waxa ay ahayd cabdimalik waxaa mataqanay ay isaysteen doodina ka dhexaysay isaga iyo iskuulka abaarso mataqanay abaarsi isaga yaa dood ka dhexaysay cabdimalik iskuulkaasi waxa uu ku eedeeyey in dadka ama dhalinyarada iyo ubadka yaryarka in lagu baro maxaa la dhaqan bedelayo in lagu barayo diinta kristiyaanka in dhaqamo xunxun meesha ayada maanta lagu baro cadeymo fara badan buu mataqanaa isaga yuu keensaday laakiin dad in badan oo dadka ka mida way la qaateen kuwa badan oo ka midana way mataqanay lamaysa qaadan marka aad buu mataqanay arrinta ayada ah yuu in badan oga hadlay ogana digay dadka uu yidhi iskuulkaasi abaarso dhaqan xumaa ka socoto laakiin arrintan iyada ah yaa waxaa maalin dhaweyd dhacday daraad in madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi in uu mataqanay jaamacadda barwaaqo inuu booqday halkaasi oo mataqanay kaga qayb galay munaasabad ka dhacaysay uuna madaxweynaha aad u ammaanay uuna difaacay iskuulka abaarso iyo jaamacaddiisa barwaaqo weliba waxa uu sheegay madaxweynaha in isaga laftiisa intuu lugeeyey uu tegay iskuulka abaarso uu soo fiiriyey sida caruurta u dhaqmayaan iyo habdhaqankoodii wax la barayo una ku qancay yuu mataqaanaa sheegay waxaa kaloo uu sheegay in lacaga aad u fara badan oo intaasoo milyan oo dollar in lagu bixiyo iskuulkaasi si arday badan oo 300 gaaraysana jaamacado mataqaana ee u direen dibadda ah iyo wax lamid a yuu mataqaanaa yuu madaxweynaha yuu sheegay aadna ammaan buu kala dullacay madaxweynaha kadib cabdimalik waa soo fariistay waa garnaqsaday isagoo yidhi madaxweynaha waa ku ammaanan yahay arrimahaasi uu sheegayo laakiinse madaxweynaha muddada ugu dheer ee iskuulka uu dhex joogi karo intee bay la eg tahay yuu cabdimalik yuu yidhi isagoo mataqanay hadlayo oo uu yidhi waqtiga ugu badan ee iskuulkaasi u dhex joogi karo waa saacad ama waa saacad iyo bar ama laba saac ugu badnaan ama waa bar ka badan ma jirto intaasina ma ku ogaan karuu yidhi xaqiiqada ka jirta gudaha iskuulka abaarso ee dhaqan xumada lagu barayo xumaha caruurta waa sida isaga hadalkiisa uu dhigay marka waxaa kaloo uu sheegay in uu hayo cadeymo aada u fara badan horeyna uu usoo bandhigay madaxweynahana arrinta ayada uu ku khaldana waxaa kaloo uu meesha uu keenay uu yidhi dadkan amaba hay-adda gacanta ku haysa ay noo soo bandhigaysa mar waliba in iskuulka abaarso ay lacag badan ku bixiso arday badan jaamacad aadaya ee lacago ay ku bixiyaan wuxuu yidhi maxay naga faa'iidayaan haddii mataqaanayay ubadkeena ay leeyihin waxbaan baraynaa waxbaan soo saaraynaa innagana islaam aan nahay dhaqankeena aan haysano danta ugu jirta iyagu maxay yihiin lacagta intaasoo milyan oo dollar lagu bixinayo maxay tahay dantay naga leeyihin wuxuu yidhi waa in la dhaqan dooriyo ubadkeenna wey waa sida isaga hadalka uu dhigay arrinta halkaasi bay maraysay galabta u dambeysay waxa uu soo dhigay gabar la yiraahdo joy isia
oo uu yiri waxa weeye in waxa ay ka mid tahay in waxa in gudoomiyaha barwaaqo jaamacadda way ayuu yiri gabadha ayada ah in waxaan la yiraahdaa Pasta Joy Aisa yaa mataqanaya la yaa la yiraahdaa in marka gabadhaasi wuxuu yiri hadda gabadhan iyada ah miyay kula tahay in ay ilaalinayso dhaqan inaga aan leenahay iyo wax la mid ah suurtagal ma ahan waa sida isaga uu sheegay waxa kaloo bogiisa uu soo dhigay caruur fara badan iyo gabdho iyo wiilal weliba cadaan iyo soomaali isugu jiro kuwa carabka ka duran iyo kuwa mataqaanay gabdha dhaqan xumo sameynayo iyo waxyaalo fara badan buu mataqaanay uu soo dhigay oo uu leeyahay waa habka loo barayo muxuu dhaqanka gaalada caruurteena qaybtii labaadka la baraya ee lesbian gabdhihii inay isguursadaan geygiiba caruurta la baray iyo wax la mid ah iyo mataqaanay uu ku eedeeyey marka xarigga Cabdi Maalik kama dheero kamana fogo abaarsa wax uu sababsaday waa waxa way waa iskuulka abaarso ee doodana asagii iskuulka ayay ka dhaxaysaa weliba iskuulka abaarso in badan buu ka hadlay waxaa kaloo maalmahan Cabdi Maalik uu aad mataqaanay idan uu haystay uuna ka hadlayay qaabka loo dhaqan dooriyo ilmaha yaryarka qaabka maskaxda looga siro hay-adaha mataqaanay waddanka soo galay ee doonayo in caruurta mataqaanay ay dhibaato ay u geystaan iyagoo mataqaana adeegsanaya lacago iyagoo adeegsanaya iskuullo iyagoo adeegsanaya magacyo ay wataan iyo wixii la mid ah dad soomaaliyeedna loo soo marinayo aad mataqaana uga degayay laakiinse Cabdi Maalik maanta markii arrimahaasi oo dhan ay dhaceen yaa la yiri ninkani dhibaato ayuu soo wadaaye dadka laga qabto taasi waxay sababsatay marka Cabdi Maalik in mar kale xabsiga uu dib ugu noqdo Cabdi Maalik waxaan ogeyn markii xabsiga uu kasoo baxay dhowaan bay ahayd haddana waxa uu xoog u saaray ama mataqaana in badan uu ka shaqeeyey in dad badan oo ka mid ah dadkii la xirnaa inuu kasoo saaro oon ogeyn dad badan oo weliba oramo u badan oo intaas oo sano 15 sano 10 sano 20 sano dad xirnaa intuu lacag u ururiyey uu soo saaray waxa uu sameeyey oon ognahay hay-ad isaga uu leeyahay oo la yiraahdo kaalme kuwan oo aad mataqaana caawimaad fara badan u geysanaysay dadka saboolka ah iyo dadka danyarta ah nin walbana waa og yahay marka Cabdi Maalik maanta waxa uu sababsay waxa weeye waa iskuulka abaarsa marka waxaan leenahay iskuulkan dooda badan dhaliyay ninkana sababay in la xiro waa in dowladdu Soomaaliland guddi madax bannaan u xilsaarto iskuulkaas isaga ah la ogaado waxa caruurta la barayo waxa uu yahay meesha wax yaalo dooda meesha ay ka taagan tahay kulli in la fiiriyo wey ubadkama ubadkeenni mustaqbalkeenni wey marka in si fudud lagu duufsadana ma ahan Cabdi Maalik arrinta iyada ee kaliya ayuu sababsaday daawadayaal waxaa intaas ku soo gabagabeynaya barnaamijkan intaan barnaamijkan mid ka xigo haddii eebba idmo laakiinse waxaan idinka codsanaynaa subscribe like share inta umadka inaadna saartaan waayo mar waliba oo aad noo saartaan innaga waxay noo tahay dhiirigelin waad ku mahadsantihiin daawashadiina.